بسم الله الرحمن الرحيم وما تنتهين maanta waxaan ka hadlayaa hadal gudoomiyaha xisbiga wacid uu shalay tawar baahinta soo mariyay taasoo uu kaga hadlay dhowr arrimood oo ay kow ka tahay buuggii uu xisbiga wadani helay ee ahaa xaashiyaha orijinaalka ama asliga ah ee kuwii lagu codaynaya oo komishankuna uu ka hadlay oo ay markii hore yidhaahdeen buugga halkii laga keenay iyo ciddii keenteba maxkamad baanu la tiigsanaynaa annaga haddii uu nagu caddaadna diyaar baanu u nahay intaa kadib way qirteen nimanka wakiilada xisbiga wadani ahaa ee hadlayey horta go-aan xisbi bay ku hadleen tale xisbi bay ku hadleen wax dembiyo ay galani ma jirto intaa kadib waxaan leeyahay horta nabadgelyada reer somalilan wadani looga baqi maayo wadani waa xisbi qaran dalkan la xijeclaa kaga jirta had iyo goor guddoomiyaha xisbiga wacid wuxuu isla soo taagaa siduu keligii dalka la xijeclo ka leeyahay anigu la xijeclaan ka leeyahay oo dalka dagaal ka dhici maayo waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dad badan oo aan dan ku qabin adigu xisbi baad leedahay oo aad ku shaqaystaay laakiin ka gidaarka jiifa ayaa kaaga la xijeclo badan nabadgelyada dalkan cidna lagu bajin maayo xisbiga ucidna maanta dagaal iyo nabadgelyo toona somalilan midna uba horseedi karo waxaase ka fiicnaan lahayd xisbiga wadani oo maanta ee hambalyada uu xisbiga ucid sheegay abaal buu ku qabi lahaa kulmiya waayo tiisa horeba wuu u haystay shacabka reer somalilanna way ogaayeen xisbiga ucid inuu markhaatiga uun la joogo oo aanay iyagu tartamin madaxweynenimada aanay doonahayn horay u ogaayeen talabaad xagga nabadgelyada xisbiga wadani marnaba looga baqi maayo annaguna wax kale maanaan diidin haddii aanu nidhi hanala qanciyo oo tartan baa dhacay doorashaanu ka qayb galay tartan xalaala buu ahaa hase yeeshee mid madow badan buu yeeshay dhibaatooyin badan baa ka dhacay bilaysku xisbiga wadani shaqaalihiisii iyo wakiiladiisii way ku jeerfaleen waa la xidhxidhay xabaday rideen maanta waxaa dhibatay inantii yarayd ee amaal cabdilaahi cumar allahu naxariisto reerkoodana ilaahay samariyeena halka siiyo taasna waxa u sabab ahaa xabadihii ay bilaysku ku rideen dadkii aan hubka sidanin intaa kadib waxaan leeyahay annagu haddaan xisbiga wadani nahay marnabana looga baqi maayo inaanu nabadgelyo darro dalkan ka samayno haddii uu xisbiga kulmiya helana dee waxa weeyaan muuse waan inuu qalma madaxtinimada dalka waanuu tartamay waxaanu la mid ahaa dee ragga kale ee la tartamayey cidun baana ku guulaysan lahayd hadduu ku guulaysto oo aanu ku qanacno oo maxay ahayd doorashadaasi aanu ku qanacno dee waxa weeyaan cidun baa heli lahayd kursigu laba nin marka horeba muuqaadeen marka waxaan leeyahay talada uu faysal sheegay uu yihi ha laysugu yimaado tala qaranna waxaan leeyahay dee horta xisbi unbaa guulaystay xisbigaasna nin baa madax ka ah talada qaranka ninkaa iyo xisbigiisu unbaa hayee mar haddii la tartamay tala qaran oo laysugu imanayaa ma jirto nin waliba uu ka calaf qaaday xisbigaas ee guulaysta iyo madaxweynaha soo baxa ayuunbaa talada dalka qabanaya tala qaran oo laysugu imanayaana ma jirto wax layska weydiinayo oo maxay ahayd talo ah waayo mar haddii lagu tartamay tartankii dee cidun baa ku guulaysatay annaguna waxaan mar labaad shacabka u soo jeedinayaa in ay isdejiyaan waynu tartannay dhibaata ma jirto marka horeba guul iyo guuldarraba waynu filaynay tii imikana ay noqotoba haddii ilaahay raalli ka noqdo kolley dhibaato kaga jawaabi mayno rabshadana kaga jawaabi mayno siyaabo kale mooyaane qancinna xisbi guddigan doorashada qancin ayuun baanu uga baahannahay ee wax dhibaato ah iyo wax ay loo boqo oo xisbiga wadani nabadgelyo darro looga qabo oo cidnaba cid kastaba xisbiga wadani baa uga lexa jeclo badan nabadgelyada iyo midnimada dalkan aad iyo aad ba u mahadsantihin.